Assalamu alaikum. Da wadayasha kanal ken dadwina Soomaaliyeed ku soo dhawaada mowduucina maanta. Andariin agaan ayaa ahaa ninkii isku dayeen u qabsada jasiirad aad yar oo ay degan yihiin. Jasiiradan ayaa waxaa la dhahaa Saak, iyada oo tirada dadka degan ay gaadhayaan 600 qof oo kaliyata. Jasiiradan ayaa waxa ay ka tirsanayd dalka UK, waxayse aad ugu dhoweyd dalkaasi Faransiiska. Jasiiradan Saak ayaa waxa ay leedahay maamul u gooni ah. Waxaad ogaataa markaan ku leeyahay maamul inaan ka wado xukunkaasi oo la kala dhaxlo. Jasiiradan ayaa waxa ay leedahay hal askari oo si mutadawacnima ugu shaqeeya, haysanina waxuba. Jasiiradan ayaa waxaa ka mamnuuc ah gabi ahaanba gawaadhida, iyadoo dadka ku nool loo ogol yahay in ay ka haystaan baaskiilka oo kaliyaagta. Haddaba markii ay taariikhdu ahayd 1990-kii ayaa Andariin Agan oo ahaa ninka soo jeeda dalkaasi Faransiiska uu isku dayay inuu qabsado jasiiradani xukunkani la wareego, isagoo uu waraaqo u qoray ku ogeysiinaya inuu Britoola duulaan ku soo qaadi doono lana wareegi doono xukunka jasiiradda Saak. Dadka jasiiradda degan ayaa waxa ay u arkayeen in iska kaftamaya, hadaladiisana waxba kamay soo qaadin. Asaga se dhab ayay ka ahayd markii la gaadhay ballanta, ayaa waxa uu yimid goobtii isaga oo ku labisan dareeska askarta sitan qori, iskuna diyaarinaya duulaankii uu qaadi lahaa ee uu kula wareegi lahaa xukunka jasiiradda Saak. Waxaa goobtii uu joogay ugu yimid halkii askari ee sida mutadawacnimada ugu shaqaynayay, haysanina waxuba, isagoo wada sheekaysi la bilaabay iskana dhigaya qof ku raacsan hadaladiisa. Waxaanu si taktika ah uga qaaday qorigii, halkaasi ayaana lagu qabtay waana la xidhay, isagoo lagu xukumay 7 maalmood oo keliyata markii uu dhammaystay xadhigana lagu celiyay waddankiisii. Saasi ayaani ku dhammaatay. Haddii aad ka heshay fadlan subscribe star, hana naga iloobin inaad sii share gareyso, siina like garee. Mahadsanid.